maamulka gobolka Banaadir oo maanta hor kacayo gudoomiye ku xigeenka dhanka siyaasadda ahna kusimaha duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Diiri iyo ayaa kormeer amniga lagu xaqiijinay ku maray qayb ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ka mid tahay Xamar Jajab wadada X control afgooye intaas kadib markuu soo idlaaday kormeerka ayaa wuxuu gudoomiyaha darasaynta wajigeedii labaad ka furay degmada Yaqshiid isagoona sheegay darasaynta degmada Yaqshiid inay hormuud u tahay sugada amniga gudoomiyaha ayaa shacabka ku codsaday in ay la shaqeeyaan maamulkooda waa degmadii saddexaad oo si toosa barnaamijka darasaynta looga hirgeliyo lagana furo marka maadaama degmadii saddexaad inaad noqotiin aad nasiib u yeelateen waxaa laynka rabaa muddo cayiman aa laydna sii doonaa maamulka degmadu inuu ka shaqeeyo muddadaas cayiman inuu ku soo dhammaystiro barnaamijka darasaynta oo ka qayb qaadan doona amniga waxaan rabnaa in lala shaqeeyo maamulka degmada gudoomiye waaxeedyada iyo gudoomiye ku-xigeenada gudoomiyaha degmada iyo xoghayaha intaba waxaa laga rabaa inay si xoog badan u shaqeeyaan maalmaha soo socda muddo soddon beri gudaheed ah hal bili ayaa waxaa la rabaa degmada waa degmo weyn degmooyinka kale maalmo cayimanaa siinay laakiin maadaama degmada Yaqshiid ay degmo weyn tahay waxaan rabnaa inaad ku soo gabagabaydiin soddon beri hawshaas darasaynta waxaa loo gudbi doonaa fayse kale oo asaguna ku saabsan amniga oo markii shaqadaas degmadu ay soo qabato kadib la xisaabtami doono oo shaqo loo gudbi doono kormeerkan ayaa wuxuu ku soo aadayaa kadib markii lagu wareejiyey amniga magaalada Muqdisho maamulka gobolka Banaadir Rawda Cabdi Xasan SBC TV Muqdisho.